daawadayaal habeen wanaagsan ku soo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray deegaanka nuur dugle ee gobolka shabeellada dhexe. Golaha wasiirada oo ansixiyay dib u eegista hindi sharciyeedka korontada magacaabid iyo magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa ka hadlay weeraro ciidamada Turkiga ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi Ciraaq waa waddanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo daawadayaal xiiso badan ku soo dhawaada. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray deegaanka nuur dugle ee gobolka shabeellada dhexe, deegaankaas oo dhowaan laga xoreeyay qawaarishta al-shabaab. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu maanta gaaray deegaanka nuur dugle ee gobolka shabeellada dhexe, kaasoo dhowaan laga ciribtiray islamarkaasna laga xoreeyay argagixisada maleeshida argagixisada ee qawaarishta al-shabaab. Deegaanka nuur dugle ee gobolka shabeellada dhexe oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabiga iskaashanaya ay ka horeeyeen qawaarishta al-shabaab, madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo weliba shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan nuur dugle iyo deegaanada ku hareeraysan, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen la dagaalanka ay kula jiraan qawaarishta. Waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan halgankooda nafurnimada ah inta Soomaaliya dhan laga ciribtirayo kooxda argagixisada ee qawaarishta al-shabaab. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin laga siiyey xaaladda bulsho ee ka jirta guud ahaan gobolka shabeellada dhexe, ayaa tilmaamay in aan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed oo aan ku weyno dagaal aan ka ahayn kan argagixisada. Waxa uuna ku booriyey in ay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan qawaarishta. Soomaaliya ayaa maanta waxa ay maanta leedahay hal cadow, ayuu yiri madaxweynaha. Cadowgaasna waa al-shabaab ama kooxda argagixisada ee qawaarishta. Door kuma lahan dalkeena dowladnimada Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ka go-an in waddanka laga ciribtiro kooxda argagixisada ee qawaarishta al-shabaab. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa xilka saaran yahay mas-uuliyad in ay kaalintooda ka qaataan la dagaalanka lagula jiro cadowga. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta qawaarishta ay ku harsan tahay meel ka mid ah dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan intaas raaciyey in deegaanada waxaan intaas raaciyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya in adeega dowladnimo la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay kooxda argagixisada ee qawaarishta al-shabaab. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyay dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada iyo magacaabista guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka. Wariyaha Nasra Bashiir Cale ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey magacaabista guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada iyo qaraar ku saabsan sugidda amniga iyo kala dambeynta goobaha laga xoreeya qawaarijta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoomiye shirka golaha ayaa ugu horreyn warbixin la xiriirta xoreynta iyo xasilinta dalka looga dhageystay wasaaradaha difaaca iyo amniga gudaha oo tilmaamay in howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha qawaarijta ah ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa inta laga xoreynayo goobaha ay weli ku dhuumaalaysanayso qawaarijtu. Golaha wasiirada ayaa warbixintaasi kadib ansixiyey qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreeyay qawaarijta, kuwaasoo isugu jira
أمنiga iyo xasilinta amar qaadashada iyo kala dambeynta xakamaynta xadgudubyada iyo dambiye falayaasha iyo dambiye falayaasha ay ka geysan karaan goobaha la xoreeyo golaha wasiirada ayaa intaa ka dib ansixiyay qaar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee lagu xoreeyo qawaarijta kuwaas oo isugu jira amniga xasilinta amar qaadashada kala dambeynta xakamaynta xadgudubyada ee dambi falayaashu ka geysan karaan goobaha lagu xireeyay qawaarijta arxanka daran iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha horkeentay magacaabista gudoomiye ku xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya Cali Yaasiin Sheekh Cali golaha ayaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyay magacaabistaasi golaha ayaa ansixiyay dib u eegista hindi sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha kaasi oo wax ka bedel iyo dib u habeyn lagu sameeyay. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay maantay meel mariyeen heshiis isafgarad ah oo u dhexeeyay jaamacadda ummadda, wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo ururka caalamiga ee soolarka adduunka kaasi oo la xiriira dhisidda xarunta farsamada soolarka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. أقول سويدار سي دبلوغو إيجي مشروع سجل أيا لوسو جبجبي مجالا مقدشو ريان عبد الله عتكا أيا قدورات كاسينو هيا كولانكا أيا يوحاشر قدومي قدوميها قدومي مريدة كولا شعب كا مدنى محمد فرح نوح أجندها كولانكا أيا وحاول أقول سويدار سجل أيا جوت كيسو هاسيدي دو إيجيس لوغو سمين لها مشروع السجل أو قيب كاكا تعاون تدك جلسان إيكوسوغا لمان مامول غوبالية دا دالكا أيا مددي وشاقينا أيا وحا لوغو عاوية إنكا بدن أفر بقول أو كون أو قفوت وحانا أو قيب كي هاي سياسة دا إلا لين تأريمها بلشادة أو زارة دا شغادة يأريمها بلشادة مشروع السجل أو مدد ودي عاوين تدك أيا وحا كفا إديستي إن كبدن كنتون إيا سيديت كون أو قويس كواسو أو كعاوينا يي سيدي أي أغبح الله هايين فقرقة إيا وليبا قاجدا أغا سماها قودة وزارة شغادة إيا أرمها بلشادة عبد الله محمد علي وصوحري أقن إسوي دارسي كان أيا فافاهين كبحي مشروعا إيا سيدة اللوغة فائدي سنكرو الميتام ريفيو جي لاقبتي مشروع وينا السقل كاسي أو كشاقية دمان مامولادة دالكوردن رانتي مشروعان وين سجل وجيت كيس وين وحوي هاي دي بصو كبشلة دمست فقرية سدوا كلاتة إن لازم يو تتكلفت جود إسكيل يشقى أبور المشروعان وحال لجارسي دمان ما من قبل الجدة سقو ولي بشقية مدة كوان حدنا وجيت كي يومه مدة اللي قالها أصيق روح بدل لوجاري وحان أقوم بعد علينا يا مركوريتة أذاها أما دونرز كمال قلي سيدا إيو دنمارك إيو سويدن هذا أقول ما أدعلينا يا سيدا وكلت مشروع حا أدنى والله شقي أن أسك كاشني أنا جوا هدول دفترك سومالي جارهان وزارة الليبركا إيو تيم كاش كونسورتيوم هو ذا دنيا هين وحنسينا يا أجن سيدا وكلت ما جارا رانتي مشروع مالها لجهرسية أما دتكو جار وذرت جود waa kontan iyo 8000 iyo 207 isagaal qoys oo si wanaagsan oo lahaba loo gaarsiiyay waxa sidoo kale ka faa'iideysatay guud ahaan wadarta shakhsiyaad marka loo individually waa 407900 kontan iyo 3 mashruuc ujeedkiisa ma aha kaliya in dadka la gaarsiiyo lacag kaasha ay dadka nolol maalmeedkooda ku maareeyaan mashruuca wuxuu ka qayb qaadanayaa economic growth dalka dadka markii lacagta la gaarsiiyo wuxuu dib lacagta ugu celinayaa qofka wadanka taasi oo noqonaysa dhaqaalaha dalka inuu kobac ku yeesho oo laftigiisa uu kor u kaco ruuca sagal ayaa intii uu jiray waxa ka faa'iideystay in ka badan 108,000 oo qoys gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeel ayaa sheegay in dhawaan howlgalada dib u xoreynta dalka ay ka bilaaban doonaan galbeedka gobolka Hiiraan. Dr. Cabdixakiin Luqmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in shacabiga ay u midoobaan xaqa xoreynta geyiga
سوماليات قاصد تندقان ذا هيرشبيل ملاشي ذا قوارشتا الشباب. بسم الله الرحمن الرحيم وحد أكتهين دقان ذا هيرشبيل قبي أهان تدبا وحاك الصعودو تقالو اللوغو سهر جيدو لمن كيديك حلاليستي أخوارشتا ها تقالو ذا سوحيك الصعودان شبيل ذا دحا هيران ويك الصعودان وحد أكتهين شبيل ذا دحا اللوغو لاستمال بطن oo ay in badan joogeen nimanka cadawga ah nabadiidka lagu guuleysteen laga saaray haddana lagu socdo inta kala dhiman in dhameystiro waxaad ogtiin gobolka Hiiraan howlgaladii ka socday in ay hal dhinac ka socdeen oo dhanka bareeya ah ee gobolka Hiiraan maanta waxaan isugu nimid oo aan u joognay in ay ka bilowdaan galbeedka Hiiraan dagaalada oo cadawga laga yaabo inuu joogo in ka badan intu halka hadda bari joogo lagana yaabo inuu ku xidideystay in badan joogay shaqo badan buu baahan yahay ciidan iyo wuxuu baahan yahay dheela intii socotay in ka badan buu baahan yahay dadkii baan information gareeyneen dadkii baan dhirigelineenay saraakiishi baan la wadaageynay ayagana nala wadaagay wax alaala wixii macluuma ay hayaan iyo wax alaala wixii ku saabsan in kicinta bulshadaas iyo nimanka cadawga ah sidii loo wada wajihi lahaa waxaad ogtihiin guri labada dhinac dhinacna uu ka gubanayo dhinac kale lagu marsan karo sidoo kale hore mahmaah ay yiraahdeen waxay yiraahdeen salaad dhinac najeesa ka dhinaciisa kale lagu dukan karo waa in dadkan dad walaale ah waa dad diris ah waa dad isla wada degan dibkii maadan wada saameyna wanaagii maadan wada saameyna waa sida darteed inuu ka bilowda waa inuu cadawga midaysan oo ay leeyihiin oo hadii uu soo dhex galo aan mid midka kala kala saareynin ayagana aysan kala saarin wada wajahan guulaha laga gaaray maxaa lagu tilmaami karaa dagaalka argagixisada dhanka bareeyo guulo badan laga gaaray kacdoon badan oo naga horeeyay ba jiro oo ay dadkii reerihii ay isxil qaameen macaawisle ku bilowday helay ciidamadii dawladda federaalka qaybiyada kala duwan markii uun dadkii baraarugu ay heleen kadibna ogaadeen in laga adkaan karin imanka guulo badan baa laga gaaray meelo badan baa laga qabsaday haddana waxaan isleeyahay inta dhiman dhameystirkooda baa lagu guda jiraa insha allah haduu ilaahay iraado waxaan rajaynayaa in lagu guuleysan doono waqti ugu soo dhow oo soo dhow insha allah waxaa maanta aad kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka xildhibaano heer federaal iyo heer isugu jira iyo saraakiil deegaanka ah kana soo jeeda gobolka Hiiraan dhinaca galbeed dhanka bariga markaan eegno muddo shan bil ah ayuu socdaa dagaalka lagula dagaalamayo argagixisada deegaano badana looga xoreeyey ma weydiisay saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba sababta dhowr bilood halkan uga bilaaban lahaya dhinaca galbeedka howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada aad baad mahadsan tahay caqabado badan bay igala hadleen saraakiisha oo ay ka mid tahay in ciidamadii ugu badnaa in la geeyey oo lasugu geeyey goobaha hadda dagaalka uu ka socdo oo furinta ah lasugu geeyey aysana kala qaybsameynin sidaa darteed bay waxay igu sheegeen dhantaalad ka yimid in intaas ay tahay wasaaradda caafimaadka ee galmudug ayaa shahaadooyin abaalmarin aasiisay 19 deegaan oo iskood uga shaqeeyay nadaafadda iyo fardka wariyana Cabdullaahi Warsame Roble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhismareeb. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shahaadooyin ku abaalmarisay 19 deegaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo si iskood ah uga shaqeeyay nadaafadda iyo fayadhowrka kadib wacyigelin 19 bilood ee la soo dhaafay ay deegaanadaasi ka sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenna ka socda hay'adda ADRA kuwaasi oo ka wacyigeliyay bulshada in ay ka hortagaan waxyaabaha keeni kara faafidda cudurrada la isu gudbiyo gaar ahaan in bulshadu ay samaysato suuliyaal dabooli kara baahida jirta ee deegaan walba maxamed cabdullaahi xaaji agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa ugu horeyn sheegay magacyada deegaanada isbeddelka la yimid target villageska ama tuulooyinka targetka ah ama la doortay waxay ahaayeen 19 kulayaala gobolada mudug iyo galgaduud waxaa ka mid ah fargooy tagaabay inamad oo dhuusmareeb ah gidays oo ah cadaado bangeele oo ah oo hoos tagta cabudwaaq dhabad turbi duqaaqa wargala iyo qarqoora 19 kaas deegaan waa deegaanadii ka socday
برنامج كان CLTS كوسعدي برنامج كان فلنتي سوى حاس كلها وسارة عفماتك مسؤولين كسعودة ديجانة دلقو قبل مريه هو شنيك خبتين كرو قادة نضافة ضيع في الدوركا هيا إيه وزول تاجي أنت أول إجي هاي إثبات الكودة تجاوي حلقي أي نوع من استقبال في الدوركو مال خصو مري لو مسؤول هذا كتال حضرنا إلى أفرت المسؤول هذا يصير مري سات تجاوي أو المركز كبعد اللي هيرجليه يقوى كل الجدود كي يقويه هنا قف والباو على هذا وروح ماشان كسو أول كذا يروح باقي يبرك ذا يقوله واتري ماشي وعي كتاجين محمد عبد الله وحقك هذلي وينوي مادين هي أدا أثرة إيوه وسارد عافماتك قل مدو سيرحون أهمتي وحي أي سمايان وحأباهن طبعاً ديجان وباهنا أما استيت كان ليرى هذا قل مدو أرنب وحأباهن هاي وعي قلن تاس دكتور عدولي محمد أحمد قاسمها جودة وسارد عافماتك قل مدو هيا وقدم بينكو أماني ديجانة كولن كلكو أبال مريي سيدي وقاتين وعيقين تلسيي وعافيمات كبلوشة يسبدل وين ويا ليسا وحا شرفو أمانتا إنان هل كان أجوغنو شهادة سينتا ديغامو كاترسان قلمدو وكو قوليستي إني فيادور كودا سيدابو وغشاقايان وعيقين تي وزارة عافيمات كيادة أدرا سيدو ودجيركا أغوغد بنايين بليه يحليادي لصور دعفاي أي كومو تايستين إن لغو شهادة سييو إني مسخوله هودا أيغو أيغو إسباب ليدستان لماان ديغانا داس نلغا سوليي سحارة دا ميلاها برنان لغو سحارون جيري أما قيدها للا آدي جيري أيضو اللو بدري داد كيني مسخوله سمايستان كوي آن أوودين إني لوو داقان كوو كلا درسكا سيداس درتي نلوغا قوري فايدور كي قايب تيعوليسكا هادو كجيرتي وكوزارة هاني أدي أنت نلشا قيسانا أرين تاسي ومسؤوليات وضرات بلشادي كسوا بلابطا أنه عيقلين تان أقيني لكن أود دو دي كو سمايستين أيغا سمايستي هانتي دو دي كو سمايستين قعمه دي كو قطير عبدالله ورسم رب لورباهين تغرقا لو سمريب xilbanaano iyo garad ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Abuure ee hoos yimaada degmada Buulabarte ee gobolkaasi Hiiraan wariyana Sakariye Cali Raage ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Buulabarte safar dhanka dhulka ah ay kaga soo ambabaxeen magaalada Baladweyne mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha hay'adda socdaalka jeesiyada laanta shanaad ee Hirshabeelle إبراهيم حسين يوسف شيلري اللبان محمود قني نبضون قانس وينه محمد شينه أو كمدها مامولكا دقمده بولبورد أيا وحا يكسو مرين ديغانا دورا أيا غونا سو غاري ديغان كابوري يكسو غنايين داتك ديغان كايو معويس لي مسوليين تان أيا ندتك ديغان كايكسو غنا أبوري كوبوري إن أي در درقليان دقالكا أي غواريج تال شباب أي كل جيران مادامة أي ولي كل ومالي سنيان هيرانا وغورين تايا وحا غوبتا كهلي نبادون قان سوينه يقدومي محمد شيني حيانو وغورين تي غوبتا كهلي مانتاي وحو يهي شركان تهي وقايبه معوس ليدا كدي دي بباتدا iyo fool xumada iyo danaysiga gaarka oo lagu haayo dadkoodii waa dhalinyaradii ka dhidhiday qaada waysay go'aansatay ayaga raadi jiray in raadshan ayaga raadi jiray in raadshan qaybaha kala soo socdana ayaga oo imaanay ayaga saldhig u ah waa dhamaatay dhumasho iyo ariga wado iya geela wax ka dooro iya gabadhaadu ma taqaanaa duqima joogey adigu u tali war waxaas waa dhamaadeen naftu marbay godaa waqti ay leedahay waqti kale loogu dari maayo ma loogu daray waareena dalkiin u dhimantay diyaar mootiin ha dalkeen u dhimantay diyaar mootiin ha adoo geen iska kicisan diyaar mootiin ha ballankaas oo balla shaqeynaya ma yahay ha ayaga na raadi jiray in raadina diyaar moonaay ha ballanku waa noo sidaas habeenna waa raadinayna maalinna waa raadinayna naftuna marbay godaay war goobnimaha lagu dhinto
qaasatan deegaanada aan anaga naqusay oo aan maantaan joogna qayb kamid ah waxaan idin leenahay qof walbo qofkii wax u laabnaayeen oo wax ku laaban ma jiraan hawaadle maanta waa isku wada god waa isku wada geed waa isku wada gember ninkii wax armay balaaya soo noqoto islaay balaaya meelan ku soo ogaanay inta artayna meelan ku ogaantoona waxaan baaq gooniyo u faraya dadka deegaanka kamid ah oo deegaanada u dhashay oo hubkoodi uu yaallo oo aanan la imaanayn meelaha fagaaraha waxaan digniin u faraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadan hadday hubkooda kusoo dhex tirsan waayaan hubkooda waa laga soo qaadayaa ummadda meeshaan joogto naftoodii maalkooda u hurayso aanan lagu wareejinaa berri ka maalin maxaasaan la yeelaa ninkii dhihi toonow maantay kula siman tahay maanta ka fiirso xildhibaan maxamuud gani ayaa dadka deegaanka yima cuusleyda kula dardaarmay in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta al-shabaaba maanta waa maalin weyn waa maalin xusiis mudan waa maalin xusid mudan waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey waxaa la yidhaahaa waxaasi waxaas guri kaama dambeeyo waa waayeelkeed arkaysay nabadoonkii guud waxaa taagan dadkaas hor taagan koofidiisu suran tahay war soomaaliyeey cadowgu cid gaara ma haystee soomaaliya dhumu haystaa haddana nin walba meesha uu joogo ku haystaa haddana waxaa loo baahan yahay nin walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa xureeyo war soomaaliyeey soomaaliyeey xawaadlo ku dayo xawaadlow ninkii laba kaar lahaayow kaarkii labaad waa gubtee maanta isku talagal xaniyaad fuulay joogtaa maanta waad arkaysaan buugcadii ugu koowaad oo abraacaysaa joognaa tii labaad tii saddexaadna way noo dhiban yihiin kriyaalraage warbaahinta qaranka degmada bolaburde wararka dibaddana daawad yar waxaa ka mid ah madaxweynaha turkiga ayaa ka hadlay weeraro ciidamada turkiga ay ka fuliyeen waqooyiga syria madaxweynaha turkiga rajab dayib ordogan ayaa sheegay in weerarka ciidamada ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen fariisimaha kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga suuriya ay yihiin kuwo bilow ah master ordogan ayaa sheegay in sida ay turkiga uga go-an tahay sugidda ammaanka xuduudaha ay la wadaagaan wadamada suuriya hore ayaa wasiirka gaashaandhigga ee turkiga ayaa sheegay in ciidanku ay duqeynayaan ku dhowaad 500 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin maleeshiyada kurdiyiinta ee suuriya ciraaq maalintii axadii xoojinta ficilada militari ee turkiga ee ka dhanka ah maleeshiyada kurdiyiinta ayaa imaanaysa kadib markii weerar ka dhacay magaalada istanbul ay kaasoo dowladda turkiga ay ku eedeysay inuu ka imaanayay kooxda pkk ee dhaqdhaqaaqa goonis ku taaga ka wada dalkaasi turkiga ee kurdiyiinta daawadayaal warkii waa caawa in kaga imaanayo telefishinka qarankana wanaginta intiina warka xiga dib u kulmi doono dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.